dabli hubaysan oo gaaraya saddex ruux ayaa barqanimadii maanta ku dishay magaalada dhuusamareeb laba askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska soomaaliyeed ee gorgor halka ay dhaawaceen askari kale. Rasaas kooban oo isweydaarsadeen kadib askar ka tirsan ciidanka gorgor iyo weliba dabli hubaysan oo hayb ahaan loo xagninayo inay ka tirsan yihiin ahlu sunna ayaa u suurto gashay inay la baxsadaan gaari nuuciisu soomaalida u taqaan cabdibile, kaas oo ay saarnaayeen askarta la dilay. Laamaha amniga oo iskaashan ayaa dhuusamareeb ka bilaabay kadib dilka howlgal lagu xaqiijinayo amniga iyo weliba ciddii fududaysay falkan ee gaariga lala falkaday sida ay u soo qaban lahaayeen. Dad lagu kalsoonaan karo oo ku sugan deegaanka Buhol ayaa inoo sheegay in halkaasi soo dhoweyn iyo galbin loogu sameeyey dabladii hubaysneed ee gaarigan la goosatay. Gaariga cabdibilaha ah ayaa la sheegay in horey u lahaayeen ciidanka ahlu sunna balse ay ka mid ahaayeen gawaaridii ay wareejiyeen kadib dagaalkii xore inji ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb. Alaale Faarax Xasan, Raadiyahay TV ga Shabeelle, dhuusamareeb. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac.